qabaan tii wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa janaal koorarka maanta ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo sheegay in aanan la joojin doonin doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya kadib dalabkii xasaasiga ah ee ka soo yeeray xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka dowladda Norway oo baaq ka soo saartay doorashada Soomaaliya xilli doorashada ay isku hayaan midowga musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda ugu sarreysa dalka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo si adag kaga horyimid qorshe ay wadaan midowga musharaxiinta mucaaradka kadib kulamo kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo ciidamada BSF ta Puntland oo u qaybsamay laba garab iyo qayb ka mid ah saraakiisha ciidamada BSF ta Puntland oo ku biiray ciidamada uu hoggaaminayay Saciid Cabdullaahi Dani intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena imikiyaatina u diyaar garoba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran waa 6/12/2020 haddii ay taa markii kuugu horreysa ood soo booqatid janalkeena haylaawina subscribe tiraadid kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeena dib u celin kara aynu ku bilownay guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in aanan la joojin doonin doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo muran xoog leh xilligan uu ka taagan yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal maxamed xasan cirra ayaa sheegay in la sixi doono qaladaad kasta oo ka yimaada doorashada socota ee golaha shacabka oo xilligan cabasho xoog leh laga keenay guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in aanan la hakin doonin doorashada xildhibaanada golaha shacabka balse lagu laaban doono kursi kasta oo xilligan aanan loo marin habraaci rasmiga ahaa sidoo kaleeto waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in baaritaano ay ku sameeyeen laba kursi oo ka mid ahaa kuwii lagu doortay magaalada Baydhabo kadib socdaalkii ay ku tageen ayna go'aamiyeen in dib loogu laabto kuwaas oo kale ahaa hoob 103 oo dacwad uu ka gudbiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka maxamed sheekh cusmaan jawaari iyo hoob 154 oo dhowaan loo doortay sareeda maxamed cabdalla cabasho badan ayaa ka timid doorashooyinkii golaha shacabka ee ka dhacay magaalooyinka dhuusamare baydhabo iyo muqdisho iyadoo kuraasta qaar doorashadooda lagu laabanayo xilligan midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay qeeladhaan ka muujinayaan sida ay ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka waxayna dalbanayeen in la joojiyo doorashada balse guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa arrintaas ku gacan sayray doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ayaa si rasmi waxay kaga kala bilowdeen magaalooyinka muqdisho baydhabo iyo dhuusamareeb waxaana durba soo baxay qeyladhaan xoog leh oo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale shakhsiyaad sheegay in kuraastoodii la boobay ay soo gudbiyeen waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya lagu dhaliilayay qaabka uu kaga gaabiyey doorashadaas iyo sida ay ku socoto iyo in uu wax ka qabto laakiin xilligan waxaa muuqda dadaallo kale oo la doonayo in lagu xaliyo qaladaadkii ka dhacay magaalooyinka baydhabo dhuusamareeb iyo muqdisho halkaas oo lagu doortay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11-aad balse xilligan waxaa la qorsheynayaa in qaar ka mid a kuraastaas lagu laabto laakiin doorashada gebi ahaanba aan la joojin inkastoo xubnaha mucaaradka ay dalbanayeen in gebi ahaanba meesha laga saaro doorashadii dhacday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ku hor yimid qorshe ay wadaan midowga musharaxiinta Puntland ayaa waxay ka hortimid qorshe ay wadaan xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka kaas oo ah in ay golo qaran u dhisaan dalka isla markaana sida ay sheegeen ay ku badbaadinayaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ila kula dhow waxay xaqiijiyeen in marnaba uusan ogoleyn qorshaha ay wadaan midowga musharaxiinta mucaaradka kaas oo ah in ay dhisaan golo qaran oo ay ku badbaadinayaan dalka waxaana Saciid Dani taas beddelkeeda uu xilligan doonayaa in ay qabtaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka dhammaan maamul goboleedyada waxaana loo arkaa in aragtidaas ay tahay mid ka duwan midowga musharaxiinta mucaaradka tooda midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa u arka maamulada kale ah galmudug Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed inay u adeegayaan madaxtooyada Soomaaliya taas oo ay qiil kaga dhigteen in ay qaadiceen doorashada dalka Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ra-iisul wasaare Roble Kolhor waxa uu sheegay in maamulkiisa aysan ku raacsanayn aragtida midowga musharaxiinta mucaaradka uuna taageersan yahay qorshaha doorashada oo ah in la sii wado isla markaana doorashada xildhibaanada ay ka dhacda maamul goboleedyada dalka oo dhan midowga musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa mar waxay ahaayeen isbahaysi mucaarada kuwaas oo kasoo horjeeday madaxweyne Farmaajo balse waxay kala boodeen bilowgii doorashada aqalka sare golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa shirar xasaasiya waxay ku qabteen magaalada Muqdisho kuwaas oo ay ku sheegayeen in golo badbaado qaran loo soo dhisi doono dalka isla markaana ay horkacyeen madaxweynayaashii hore ee dalka dowladda Norway ayaa baaq ka soo saartay xaaladda doorashada Soomaaliya war saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Norway ee ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu taageeray baaqa ku saabsan in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo loo wada dhan yahay dowladda Norway ayaa sheegtay in la joogo waqtigii laga gudbi lahaa doorashooyinka lana aadi lahaa dhabaha horumarka iyo dib u habeynta mustaqbalka Soomaaliya ugu dambeyntii dowladda Norway ayaa waxay sheegtay in haddii Soomaaliya ay hesho hoggaan wanaagsan la aamini kara ay dadka Soomaaliyeed gaari karaan horumar ballaaran ugu dambeyntii dowladda Norway ayaa waxay sheegtay in haddii Soomaaliya ay hesho hoggaan wanaagsan oo la aamini kara ay dadka Soomaaliyeed gaari karaan horumar ballaaran
dowladda Norway waxay ka mid tahay dalalka beesha caalamka ee la socda doorashada Soomaaliya waxaana baaqi ka soo yeeray uu ku soo aadaya xilli inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ay qaadaceen doorashooyinka golaha shacabka ee ka bilowday dalka maalmihii ugu dambeeyay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka laga dareemay kulamo gooni-gooni ah xubnaha mucaaradka isku imaanayeen isla markaana lagu soo horjeedo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee ka bilowday gobolada dalka gaar ahaan magaalooyinka xarumaha maamul goboleedyada waxaana jiray in qorshayaal kala duwan xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ay ku dhawaaqeen waasoo dhamaantood liddu ku aqaabka ay ku socoto doorashada Soomaaliya xubnaha beesha caalamka ee Muqdisho wakiilada ay joogan ayaa isha waxay ku hayaan doorashooyinka Soomaaliya iyo maalin walba xaaladda sida isku bedelayso waxaana qaar badan oo ka tirsan xubnahaas ay ka rajo dhigeen qorshaha doorashooyinka Soomaaliya ee xilligan halka dowladda kaluuli ay ku baaqayaan in la hagaajiyo hannaanka loo marayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa jira qorshayaal kala duwan oo madaxda dowladda Soomaaliya dhankooda ay dejiyeen isla markaana ku aadan soo gabagabeynta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si waqtigaas ka dib loo aado doorashada madaxweynaha Soomaaliya maadaama labada doorasho ee ugu adag ay ahaayeen midda golaha shacabka iyo midda madaxweynaha qayb ka mid ah golaha shacabka ay bilaabato halka ay harsantahay midda madaxweynaha Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed dhankood waxay isha ku hayaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyagoo maalin walba dhagta u taagaya hadalka ka soo yeera mucaaradka iyo dhinaca dowladda Soomaaliya maadaama ay yihiin labada awoodood ee Soomaaliya xilligan isku haya isla markaana mid walba midka kale uu ku eedeynayo in isagu caqabad ku yahay doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo guud ahaanba doorashooyinka dalka ugu dambeynna garab ka mid ah saraakiisha ciidamada BSF ta Puntland ayaa u goosay dhinaca Saciidane oo maalmihii ugu dambeeyay xiisad culus ay kala dhexaysay wararka naga soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bare ayaa sheegaya in gaashaanla sare Cabdiraxmaan Maxamed Ilig oo ahaa taliye ku xigeenkii guud ee ciidamada BSF ta Puntland uu ku biiray garabka xukuumadda madaxweyne Dani taliye ku xigeenka ayaa horey waxa uu diidanaa xilka qaadistii lagu sameeyay agaasimiyaha hay'adda BSF ta Puntland isagoo sir jaraa'id uu dhawaan ku qabtay ku sheegay in xilka qaadistaas agaasimaha BSF taa head mid sharci darraab balse mowqifkiisi uu bedelay xukuumadda madaxweyne Dani ayaa wada qorshe lagu kala furfuray saraakiisha ciidamada BSF ta Puntland si dagaal uusan kaga dhicin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bare halkaas oo dhawaanahan ay ka taagneen xiisad culus oo u dhaxeysa labada dhinac xaaladda magaalada Boosaaso ayaa haatan ah mid degan inkastoo xukuumadda madaxweyne Dani ay ciidamo aad u badan geysay qayb ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bare kala jabka ku yimid saraakiisha ciidamada BSF ta Puntland ayaa xilligan waxa la rumaysan inay qayb ka tahay dana siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo saraakiishaas loo ballan qaaday isla markaana dhanka Saciidane ay ka helayaan waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska iyo nabadsugida dowlad goboleedka Puntland kuwaas oo waday qorshayaal ay ku soo xiragelinayaan saraakiil ka tirsan ciidamada BSF ta Puntland waxaana saraakiisha la soo xiragelinayaa dhamaantood loo ballan qaaday darajooyin iyo sidoo kaleeto in la siin doono mushaaraad ka badan midka ay qaadan jireen waxaana dhawaanahan soo baxay warar kala duwan oo sheegay in ku dhawaad hal sano ciidamada BSF ta Puntland aysan qaadan mushaaraadkii ay ka heli jireen dowladda Mareykanka iyadoo aysan jirin sabab weyn oo loo sheego oo loo joojiyay mushaaraadkooda waxaana xilligan taas ay sidoo kale fursad weyn u tahay Saciid Cabdullaahi Dani oo dhaqaale badan u ballan qaaday ciidamada BSF ta Puntland iyo saraakiishooda odayaashii waxgaradka ka soo jeeda gobolka Bare ayaa dhawaanahan waxay wadeen dadaal ay ku badbaadinayaan magaalada Boosaaso oo xarunta ugu weyn ee ganacsiga Puntland waxaana waqti walba ay u taagnaayeen sida ay sheegeen in uusan dagaal ka dhicin gudaha magaalada Boosaaso intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii aad ka daawanayseen janaalka wararka maanta waad ku maasantiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina waxa aragtay oodno haysaana noogu reebay qaybta hoose ee commentiga.